ayadoo dhawaan laba beelood oo walaalahooda degay degmada Eelafweyn ee gobolka Sanaag ay colaadii ku dhaxmartay ayaa waxa arintaasii ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland isagoo ugu baaqay shacab weynaha ku dagaalamaya deegaanka Darweyne ee ka tirsan degmada Eelafweyn ee gobolkaasi Sanaag ugu baaqay in nabad laga wada shaqeeyo gudoomiyaha oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa hoggaaminayaa ilaah baan ka baraynaa inuu noo turo oo nabad ka dhex dhaliyo ilaahay nabad ha inaga sii dhiig baxaana bal maruuna joojin hadda malaa ogaashahay 15 baan ugaa dhintay 22 weyn oo dhaawacan waan maqlaya dhaawaca maxaa halisa ilaah baa ilaahay nooga saaro ilaahay ay nooga saaro ilaahay iyagana tubta toosan ha ku soo rido ma qaadi karo maanta taagteen tal yar dad yar dhaqaale yar maalin walba ka baxo wallaahi inaan taagu hayn qaar idinna isdhowra annagana na dhowra oo Soomaaliland dhowra waxaan ugu baaqaynaa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaano joojiyaan dagaalka raggooda inay dhaqdaan baa loo baahan yahay maanta dhimasho iyo diltaag ma hayno ilaahay tiroor ha ka dhigo ilaahay tiroor ha ka dhigo kolle waa laydiin imaanay hore laydinku yimi oo laydinku yimi oo laydinku yimi waxba ku qabsoomi weyda maantana waa laydiin iman waa idinkuna dhiig baxa iska daaya annagana rabaq rabaqda naga daaya gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo hadalkiisa sii wada ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray salaadiinta iyo isagoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka Soomaaliland balse hadalladii maalmihii ugu dambeeyay ka soo yeedhay salaadiinta uga digay inay iskaga horkeenaan shacab weynaha walaalaha ay ku nool guud ahaan dalka Soomaaliland gudoomiyaha oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa waqabyaalad qarmuun beryahanna waa arkayay oday iyo nin weyn iyo suldaan baashaasuu ilaahay carabkooda ku tiray taadii salaadiintu carabkooda ka dayn weydo dhalinyaraduna way istili waaryaana intana madaxdii aan carabkeena ka dhowr gurmanana labadii qolaba waa la arkado waxay yidhaaheen dee gacan dag lagu qabtay iyagii baaba yidhi kaka la hadlo waxaan ku yidhi carabkiina ka dhowra baas dee suldaanku carabkiisa ka deen waayo inay kula wararka waa riday markaagii digeenba isu soo dhaweey mooyi kala fogeeriyey roomata xamse jaamac xuseen awowo star tv hadgeysa.